munaasabada lagu maamuus iyo 76 sano guuradii ka soo wareegtay markii la aasaasay ciidamada booliska Soomaaliyeed oo ku beegnayd 20kii December sanadkii 1943 ayaa lagu qabtay magaalada Gaalka iyo xarunta gobolka Mudug. Xuska munaasabadan oo qayb ka ah munaasabadaha lagu maamuusayo maalinta la aasaasay ciidanka booliska Soomaaliyeed isla markaana ujeedkeedu yahay in la muujiyo waxqabadka ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa waxa ka qayb galay qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada booliska federaalka ee ka howlgala Galmudug. Waxaana munaasabadu ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ugu horeyn ka hadlay taliya ku xigeenka qaybta booliska federaalka Soomaaliyeed ee gobolka Mudug gaashaan la dhexe Maxamuud Cilmi Gullaaf oo isagu ka sheekeeyay waxqabadkii ciidanka booliska gobolka Mudug sanadii la soo dhaafay. Marka sanadkan oo ah 76 guuradii booliska qaybta booliska ee gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug waxay qabteen kiisaskan kala ah 18 kiis oo dil ah ayay soo qabteen dadkii geystay. Waxaa maxkamad la saaray 14 oo lagu xukumay qasqaas, 4 waa xukun sugayaal. Waxaa sidoo kale dhacay 5 kiis oo kufsi ah, 4 ayaa la xukumay, halkiisna waa xukun sugay. Shilalka gaadiidka waxaa dhacay 47 kiis ayaa ka dhacay gobolka Mudug. Waxaa booliisku wax ka qabteen 44 kiis, 3 kiisna baabuurtii geysatay way fikadeen, welina booliisku waa raadinayaan. Kiisaska daroogada waxaa la qabtay 21 kiis, waxaa la xukumay 16 kiis, waxaa xukun suga ah 5 kiis. Kiisaska dhulalka 204 kiis ayaa booliisku wax ka qabteen, waxay xukun u gudbiyeen 154 kiis. Waxaa si fudud lagu dhameeyey ee maslaxad deegaan ah 30 kiis. Taliyaha qaybta booliska gobolka Mudug gaashaan la sare Maxamed Nuur Cali Gadaar oo isna ka hadlay munaasabadda ayaa hambalyo ku aadan munaasabadda u diray madaxda dalka, saraakiisha ciidamada qalabka sida ee dalka iyo bulshada Soomaaliyeed. Waxaan halkan anoo ku hadlaya afka ciidanka booliska Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Gaalkacyo Galmudug. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo taliya ku-xigeenada, saraakiisha, saraakiil xigeenka alifleyda iyo dableydaba. Waxaan leenahay sanadkan sanadkiisa Ilaahay barwaaqo iyo bashbashaan ugu gaarsiiyo. Waxaan halkan mar labaad ayagana uga taaniyeynayaa caruurtooda iyo xaasaskooda oo aan leeyahay barwaaqo iyo bashbash ku gaara. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.